madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo wareysi gaara siiyay barnaamijka straight talg oo ka baxa tv-ga t r t world oo laga leeyahay dalka turkiga ayaa kaga hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin heshiiska difaaca badda iyo iskaashiga dhaqaalaha dowladda soomaaliya ay la gashay turkiga iyo gardarada etiobiya ay kusoo samaysay madax bannaanida dalka soomaaliya madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa ku tilmaamay heshiiska turkiga mid taariikhi ah oo wax badan ka qaban doono dhibaatooyinkii ka jiray badda soomaaliya soddonkii sano ee lasoo dhaafay oo ay ka mid yihiin burcadbadeednimada kiimikada haraadiga warshadaha lagu soo daadin jiray dhinaca argagixisada iyo hubka sharci-darada ee badda soomaaliya laga soo gudbin jiray waxa uu sheegay madaxweyne xasan sheikh maxamuud in sidoo kale heshiiska turkiga uu tilmaamayo xiriirka labada dal inuu marayo meeshii ugu fiicnayd oo abid markaasi la arko waxa uu sheegay turkiga inuu yahay saaxiib la isku halleyn karo oo dowladda soomaaliyana ay ku aamintay inay ilaaliyaan xeebaha soomaaliya oo ah kuwa ugu dheer qaaradda afrika oo gaaraya saddex kun saddex boqol i sodon io saddex kilomitir waxaana uu sheegay madaxweyne xasan sheikh maxamuud in khatarta dibadda uga imaan jirtay soomaaliya xitaa ay muhiim u tahay heshiiska difaaca badda iyo iskaashiga dhaqaalaha dowladda soomaaliya ay la gashay kaas oo baarlamaanka uu ansixiyey bishii lasoo dhaafay madaxweyne xasan sheikh maxamuudna uu qalinka ku duugay dhanka kale madaxweynaha ayaa ka hadlay heshiiskii kowdii bishii janwari ay la gashay dowladda etoobiya maamulka somalilan kaas oo uu sheegay inuu ahaa mid markaasi gardaro cad ah oo itiobiya ay kusoo gardarootay madax banaanida qarannimada dalka soomaaliya iyo midnimada soomaaliya waxa uu sheegay etoobiya inay dhinaca qaldan ay ka istaagtay sharciyada caalamiga iyo xeerarka u yaalla dowladaha taas oo keentay in beesha caalamka taageero buuxdo ay siiso dowladda federaalk ee soomaaliya waxa uu sheegay in dalka soomaaliya hadda uu ku jiro marxalad dib u soo kabasha ah oo uu kasoo baxayo dagaalo daba dheeraaday oo soddon sano ka badan socday madaxweynaha ayaa mar wax laga weydiiyey in dowladda soomaaliya dagaal ay la geli doonto itoobiya ayaa ku jawaabay somaaliya hadawaxay dagaal kula jirtaa argagixisada waxayna ka soo baxaysaa dagaal dabadheeraaday waxay ku jirtaa marxaladii budhisa iyo soo kabasha ah ma rabto in dagaal labaad ay gasho ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha ayaa sidoo kale la weydiiyey inuu aqbalayo dhexdhexaadin dowladda turkiga ay ku samayso xiisada ka dhex aloosan itoobiya iyo soomaaliya waxa uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud in dowladdiisa ay soo dhaweyneyso wadiiqo kasta oo diblomaasiyadeed oo lagu xallinayo mushkiladda ka dhex aloosan soomaaliya iyo etiobiya ay ka dhalatay heshiiska dhinaca badda muuse biixi cabdi uu u saxiixay abiy axmed kowdii janwari kaas oo etiobiya ay ku rabto inay ku hesho labaatan kilomitir oo ka mid ah badda soomaaliya heshiiskaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud hore waxa ugu tilmaamay daandaansi dagaal oo dowladda itiobiya ay kusoo xadgudbayso mar kale soomaaliya hawadeeda iyo dhulkeeda si kastaba xaalada hadda markaasi ka taagan gobolka geeska afrika ayaa cirkaas ku sii shareertay markii etoobiya heshiiska ay la gashay somalilan dowladaha beesha caalamkana waxay ku baaqayaan in qaab nabdoon lagu xaliyo khilaafka taagan وأذيك أي معاميشو ميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي 40 ميجا بايت سبير سكن أين لا سودان رسيفر أي رسيف كوجران إنكبضن أفر كون أو كانال يبقى دقيقة أو أه كو هذا البلاجة